وزيرك وزارة دهور مارين تمالية ده سومالي لان يوسف محمد عبدي يوفتي سعودة لو برعا كوچوغا كوه هليناي ايا كورمير كوتغي حرونت وزارة دمالية ده قبل كتوكدير سيدو كلنا وكولان لان ياشي شقال وينها وزارة دمالية ده قبل كتوكدير او دارنا در درقالين تهولها الشقية وزارة دمالية ده وغرين مناسبات كوبان او حرونت هاسيكاد عدي وحكا هاللي سيدوها وزارة دمالية ده قبل كتوكدير يام السوليين كلي ويسوكو تري وزارة دمالية ده هير قبل يا هير قران سيدان قرالكا ini ku soo gudbinay marka laga hadlayo warbixinta shaqaalaha ciidanka ilaalinta casuuraha iyo wasaaradaha wada shaqeynta aan wada leenahay runtii waxay ku suntay yihiin sida aan qoraalka idin ku soo gudbinay bay ku suntay yihiin afna waxaan ka leenahay markastaba shaqaalaha ciidanka iyo hay'adaha wada shaqeynta aan dhow wada leenahay oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo kamboolkana wada deganahay gobol ahaan shaqaalaha ka howlgala saddex xafiisyadan saddex labada ah labada waaxood iyo xisaabaadka way ku dhan yihiin meesha guud ahaan si fiican oo hagar la-aana ayay shaqadooda u gutaan howlaha jira iyo duruufaha jira ee ka jira shaqada waa adkaysi bay u leeyihiin waajibaadkooda shaqo dhaliil kuma laha kamaamul ahaanna waxaanu dareemaynaa in shaqaaluhu ay yihiin halboolihii wasaaradda maaliyadda waxaa jira baca kontrabaan u ka yimaada bariga kuwaasoo warkoodu aada u badan yahay kuna badan burcu aada u soo gala waxaa kale oo jira jaad kontrabaana oo mararka qaarkood ama inta badanba ka soo gala dhinaca galbeedka isaguna burco waxaynu horta isku dhiirigelinaynaa in kor loo qaado oo aynu dhammaanteen wada ogaano halka loo socda inay tahay in waaxda cashuuraha berigu noqoto halka dakhliga waddanku ku tiirsan yahay runtii cashuuro badan oo inaga lumaa jira duruufo fara badan baa jira laakiin haddana meel kastoo aynu joogno waxaa la doonayaa inay duruufteeda iyo dadaalkeeda sameynaynu kor u qaadno gabagabadii wasiirka horumarinta maaliyadda somalilan yuusuf maxamed cabdi ayaa dardaaran u soo jeediyey shaqaalaha wasaaradda maaliyadda gobolka togdheer wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsan ee ka kooban hablo iyo inamaba shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxay ku kala sarrayn doonaan haddii alla idmu aqoon waayo aragnimo karti iyo aaminaad sifooyinka waa sifooyinka adduunyada dhamma isku raacsan tahay in qofka xilka loo dhiibayo loogu dhiibo shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waa la abaalmarin doonaa haddii alla yidhaahdo qofkii wanaag iyo shaqo wanaag iyo karti iyo ka hufnaan nooc kasta oo musuqmaasuq ah eex qabiil isweydaarin laga waayo kor baa loo qaadi doonaa kii laga helana hoos baa loo dhigi doonaa haddii alla yidhaahdo wuxuu sharciga inoo furayo inoo qoran ayaa lagu dhaqi doonaa intii aan joognay waxa aan diyaarinay siyaasadda laysugu dheeli turo cashuuraha iyo kharashaadka ee loo yaqaano physical policy oo weli socota oo aan dhammaadhayn waxaan dhammaystirnay siyaasadda cashuuraha qaranka oo wasaaradda horumarinta maaliyadda ee dalka u xil saaran tahay in la kala xadeeyo cashuuraha cashuurooyinka iyo khidmadaha kala duwan mahad cali goodir star tv burco